Algeria waddanka ugu weyn ee qaaradda Afrika kuna yaalla waqooyiga qaaradda wuxuu xuduud la leeyahay waddamada Morocco galbeedka Sahara Mali Niger Mauritania Libya iyo Tunisia dhammaan xuduudaha aynu soo sheegney waa kuwii uu ka tagay gumaystihii waddankaasi haystay ee Faransiiska waddanka kaalinta koowaad ee ugu weyn qaaradda Afrika waxa uu hoggaanka u qabtay markii Suudaan ay kala go'day una kala go'day Koonfurta Suudaan iyo Suudaanta kale. Waddanka oo waqooyiga kaga beegan badda Mediterranean-ka, diinta Islaamku waxa ay soo gaadhay xilligii Umayyiinta intii u dhaxeysay 607-kii ilaa 711-kii. Maanta waddanku 99% dadka ku nool waa Muslimiin, iyadoo la qiyaaso in ka badan 15,000 oo masaajidda waaweyn ah inay ku yaallaan waddankaasi, sidoo kalena kumanaan kaleeto oo yaryar laga helayo. Inta badan Muslimiinta waddankani ku nool waa Sunniyiin. Dadka ku nool waddankaasi 99% waxa ay ku abtirsadaan qowmiyadda Barbarka, halka inta soo hartayna ay ku abtirsadaan qowmiyadaha kaleeto ee waddankaasi ku nool. Waddankan oo ka kooban ilaa 48 wilaayo ama gobollo, kuna nool yihiin dad gaaraya 42 milyan, waxaa luuqadiisa rasmiga ah Carabi, walow ay jiraan sidoo kaleeto luuqado kaleeto oo qowmiyadaha ku nool waddankaasi ay ku hadlaan. Xukuumadda Algeria oo hadda uu hoggaamiyo madaxweyne Cabdulmaajid Tabuun waxa uu fadhigeedu yahay magaalada Aljaz ee caasimadda u ah waddanka Algeria. Sida ay taariikhyahanadu sheegeen, dadka asal ahaan ka soo jeeda waddankaasi Algeria ee la yiraahdo Barbarka waxa ay ku hoos jireen xukun shisheeye in ka badan 3,000 oo sano ka hor inta aysan u madax banaanaanin masiirkooda. Markii ay soo galeen carabtii muslimiinta ahayd qarnigii 6aad ilaa qarnigii 8aad gobolka, dadkii reer Algeria ee Barbarka ahaa waxaa ku yimid saameyn dhanka caqiidadooda ah, waxa ayna wada noqdeen muslimiin. Xukuumadihii waddankaasi soo maray inta uusan Faransiisku gacanta ku dhigin waxaa ka mid ah Rumaaniyiinta, Khilaafadii Umayyiinta, Dowladdii Cabaasiyiinta, Dowladdii Faadimiyiinta iyo sidoo kaleete Khilaafadii Cusmaaniyiinta. Bilowgii qarnigii 16aad waxaa dhulka Aljeeriya la hoosgeeyey xukuumaddii Cusmaaniyiinta oo maamulaysay tan iyo intii laga soo gaarayay 1830-kii, markaasi oo gobolka uu gacan galay Faransiiska oo maamulayay tan iyo inta laga soo gaarayay 1962-dii. Aljeeriya waxa ay heeriyada gumaystaha iska qaaday 5 Luulyo 1926-kii, kadib dagaallo ay ku dhinteen in ka badan 1 milyan oo dadka Aljeeriya ah. Dhulka waddanka Aljeeriya oo 80% qayb ka ah lama dagaanka saxaraha ayaa keliya waxaa laga isticmaalaa 212 ka mid ah dhulkaasi. Waddankani carbeed ee lacagtiisa la yiraahdo diinaarka waxa uu qani ku yahay batrool iyo macdamaha kaleeto oo ay ka mid yihiin ayonka, fosfeetka iyo zinkiga. Maadaama aynu ku jirno qarni cududda militari ee waddan uu leeyahay ay kaalin weyn ka qaadato nabadda iyo badqabka dadka ku dhaqan waddankaasi, ayaa waddanka Aljeeriya waxa uu ka mid noqday waddamada aadka u horumariyay militarigooda. Dhanka cududda militariga ee Aljeeriya waxa ay kaalinta 2aad ka galeen qaaradda Afrika militariga ugu wanaagsan, taasi oo ka dhigaysa Aljeeriya in ciidankeedu ay ka wanaagsan yihiin waddamo fara badan oo aynu isleenahay aad ayay u xoog badan yihiin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Ethiopia, Nigeria, South Africa iyo kuwa kaleeto oo fara badan oo aanan halkani ku soo koobi karin. Waddanka Aljeeriya waxa uu leeyahay in ka badan 500 oo gaadiidka cirka ah, kuwaasi oo ay leeyihiin militariga oo isugu jira helikobtero, meegag, diyaaradaha tababarka iyo kuwa xamuulka qaada ee militariga, halka gaadiidka dhulka ee ciidamada qalabka sida ay yihiin in ka badan 8,000 oo gaadiidka dagaalka ah. Sidoo kale waddanku waxa uu leeyahay ciidamada badda iyo kuwa kaleete oo suga amniga gudaha. Waddankani ayaa sidoo kaleeto waxa uu mar walba ku dadaalaa in uu horumariyo laamihiisa sirdoonka, isagoo waxyaabo fara badan ka qabtay la dagaalanka kooxaha wax tahriibiya iyo kuwa ka ganacsada daroogada. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeenni aynu uga hadlayno waddanka Aljeeriya oo in ka badan 99% dadkiisu ay muslimiin yihiin. Magacaygu waa Axmed Maxamed.
تاني انتي نكو كل مينو برامج كنكيسة كالي وانيقو انكا قتاقيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.